waxaa xogo laga helay awoodda tirayaasha ciidamada ugu sareeya qalabka sida oo hoos loo dhigay iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ujeeddo iyo sidoo kale qorshayaal cusub oo la xiriira sidii ciidamada uu si gaar ah ugu adeegsan lahaa waxaana la magacaabay taliyaal ilaa 4 gaaraya oo ka madax bannaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed arintaasi oo dhalisay tuhun aad u xoogan oo la xiriira waxa uu ka doonayo saraakiishaasi inay u qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka arintan il gaar ah ayay ku hayaan maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 2 sano ay uga harsan tahay muddo xileedkeeda madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray saacadii u dambeeyay dikareeto taliyo cusub oo lagu soo kordhiyay ciidamada xoogga dalka iyo taliyaal xilalkaasi loo magacaabay wareegtada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in iyada oo laga duulayo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in xeer madaxweyne lagu magacaabay ilaa iyo 4 talis oo markaasi kala ah taliska ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka taliska tababarada ciidanka xoogga taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga iyo taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka saraakiisha la magacaabay ayaa waxa markaasi ka mid ah sareeyo guuto Axmed Cabdullaahi Sheekh waxaa loo magacaabay taliyaha taliska ciidanka gaarka ah gaashaan la sare Axmed Ciise Axmed waxaa loo magacaabay taliyaha taliska tababarada gaashaan la Axmed Cabdullaahi Nuur Pereira waxaa loo magacaabay taliyaha taliska sahanka iyo sidoo kale wardoonka gaashaan la dhex Ibraahimna waxaa loo magacaabay taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga afartan talis ayaa waxay yihiin kuwa ka madax bannaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana arinta markaasi dhalinaysa tuhunka iyo sidoo kale shakiga la xiriira waxa ay ka shaqeyn doonaan talisyadaasi madaxweynaha ayaa la sheegay in qorshihiisu uu yahay in uu markaasi dhimo awoodda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha militariga oo isagu madaxweynaha saaxiib la ah laakiinse aad loogu dhegan yahay lana dalbanayay muddooyinkii dambe in markaasi xilka laga qaado waa hagaag dhanka kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay aad iyo aad u maareynayaan xiisadda ka dhalatay qabuuraha iskool Puluzia oo si aad iyo aada markaasi loogu dhegay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo kooxda damujadiidna ay kiiskani dusha u saarinayaan madaxdii hore ee qaranka sida farmaajo iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisii kale taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in nidaamkii ay xukunka ka qaateen ee farmaajo in uu mar damacsanaa in qabuurahan deegaan iyo ganacsiyo uu u beddelo laakiin ay culimmada ka diiday in ay u fatwooto maadaama aan halkaasi lagu qabanaynin wax dan guud ah eedeyntan oo abuurtay dood labada dhinac ah ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac xogo intaasi ka dheeriya oo soo baxay ayaa sheegay in xilligii madaxweyne farmaajo ay dhulkan damacisay mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ee fadhiga ku leh magaalada Muqdisho taas oo rabtay inay halkaasi ka dhigato goob ay maraakiibtu ka qaataan shidaalka maadaama dhulkaasi saaran yahay badda xogo kale oo aan weli lagu kalsoonayn waxay sheegayaan in shirkadaasi ogolaansho ka heshay madaxweyne farmaajo balse uu buuq ka yimid dhinaca maamulka gobolka Banaadir kooxda madaxweynihii hore farmaajo ayaa iska bari yeeshay eedeyntan culus waxayna dowladda Xasan Sheekh ugu baaqeen inay joojiso fulinta faagida qabuuraha dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda u beenisay wararka sheegaya in lacaga laga qaadayo dadka dib ula baxaya meydadka ehelkooda ku aasnaa qabuuraha iskool Buluusiya xubin sare oo u hadlay maamulka gobolka Banaadir ayaa isna sheegay in la xiray hal askari oo ku kacay falkaas lacag qaadashada ah dhinaca kale bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa weli ka digaya dhibaatada caafimaad ee ka imaan karta dib u faagida qabuurahan gaar ahaan marka ay gacanta ula tagaan dadka ehelkooda ee halkaasi ku aasan yihiin dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani fadhaxo weyn kala kulmay iyada oo aad iyo aad loo hadalhayay muddooyinkii dambe walow madaxweynuhu arrintani uu ku adkaystay dhinaca kale Sheikh Cali Wajiis ayaa jawaab kulul ka bixiyay qoraal weerar ah oo uga yimid xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaas oo ku saabsan dhulka qabuuraha iskool Puluzia iyo war uu sheekha ka sheegay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yariisow Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si aada u weeraray waxaana uu ku tilmaamay nin beenaalo ah Sheekh Cali Wajiis Sheekh Cali Wajiis ayaa qoraalkiisa jawaabta ah ku difaacay marxuum Yariisow wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey in uu saaxiib la yahay dhinacyo ka horjeeda dowlad dhiska Soomaaliya oo aanu magacaabin
مرابو إن آن لاترسادو عبد الرحمن عبد شكور دور سوو درتو قدومي يريس والاهو نحريستي أنهو كما علوما أهان وحانكو أمانينا إن أو علوما دي لاترشادي خاتينا تلان دي إيو سيدو كلاي ويحي آن أسو جيديني وانا شرف إي أمان أيو يريب وحاسيدو كلا أو يريب قدومي يريس والاهو نحريستي أنهو أساقان سووي دي يسو آشا لكن دبعا دولاد أيو حبين كيهاي واح شخصية مقوسان سمينين مستر عبد الرحمن عبد شكور مركو بدا سومالي صحيحي وحي هاد إن علمادا لا تشادو سلو وشيغو إن أي سنبنانين لكن وكايل دوفي ما ملاحا وحاسي كدب التكتي دولاد كدن بيشي ومدحوين حاسا شيخ هجامين إيه ومحكمة عالمي جيسي ملفكي warar dahaya kasoo baxay qaraxyo maanta ka dhacay inta u dhaxeysa degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo oo markaasi ay ku geeriyoodeen saraakiilka tirsan militaryga Soomaaliya inta la xaqiijiyay saddex sirgaal oo ka tirsan go'tada sideedaad qaybta lixdanaad ee militaryga Soomaaliya ayaa ku geeriyooday waxaana la sheegay in qaraxyadaasi ay ka dhaceen inta u dhaxeysa degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo saraakiishan ayaa howlgal ka waday deegaanada hoos yimaada magaalooyinkaasi waxaana la sheegay in saacadii la soo dhaafay halkaas ay kula galeen dagaal xoogan milishiyada kooxda Al-Shabaab dadka geeriyooday waxa ka mid ah taliyaha go'tada sideedaad ee militaryga Soomaaliya kaasi oo lagu magacaabo Madheere waxaana la sheegay in markaas qaraxyada meenay halkaas ka dhacay uu haleelay gaariga uu saarnaa sidoo kale waxa ka mid ah dadka geeriyooday gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay kaasi oo lagu magacaabo jiray Cabdisalaan Haaji waxaan la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dawladda ee qaybta lixdanaad gaar ahaan go'tada sideedaad waxayna howlgal u joogeen inta u dhaxeysa degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo saraakiishan oo hoggaaminaya ciidamada u tirada badan ayaa saaki waxa la sheegay inay ka baxeen deegaanka Goofgudud Buuray ee gobolka Bay waxayna u sii jeedeen magaalada Bardaale ee gobolka Bay inta aysan gaarin magaaladaasi ayaa la sheegay in qaraxyo miino lagu leegtay wadada xiriirisa Baydhabo iyo Bardaale halkaasina qasaare xoogan uu ka dhashay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe iyo sidoo kale taliyaha militaryga Soomaaliya Ibrahim Sheekh Muhiuddin ayaa guud ahaan ka tacsiyay geerida ku timid saraakiisha ciidamada militaryga Soomaaliya ee ka tirsan qaybta lixdanaad ee militaryga waxaana taliyaha mahadheer lagu sheegay inuu ka mid ah saraakiisha ugu firfircoonaa qaybta lixdanaad ee militaryga Soomaaliya halkaasii oo dagaal xoogan kula gala jiray milishiyada kooxda Al-Shabaab taliyaha mahadheer ayaa wuxuu qaabilsanaa deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gaar ahaan deegaanka Goofgudud Buuray iyo deegaanada ku teesan halkaasii oo dhowr mar dagaal xoogan uu kula galay milishiyada kooxda Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee saraakiisha maanta geeriyootay ayaa intooda badan waxay ka tirsanaayeen go'tada sideedaad qaybta lixdanaad ee militaryga Soomaaliya waxayna ka mid ahaayeen saraakiisha deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay xurayay